saacadaha ay ka kooban yihiin maalmaha ka hadhay doorashada madaxtinimada Soomaaliland waa isku rayaan banaanbaxyada isbeddel doonkuna waxay galeen maalintii lixaad murashaxa shacabkuna banaanbaxa lixaad gobolweynaha sanaag ayuu kaga qayb galayaa ciro wuxuu marashixiinta kala dheer yahay qancinta shacabka isbeddelka u ooman oo inay dhaayaha saaraan murashaxa jiha kastaba uga gacan haadinaya mudanuhu qaybtood banaanbaxyada habeenkii ayuu kala qayb galayay tan iyo markuu bilaabmay ololaha doorashooyinka Soomaaliland inta waqtigu u saamaxo barhka kalena dharaartii xalay degaanada huluul ee gobolka sanaag ayuu shacabka kala banaanbaxayay huluul deegaanka arradan waxqabad sidoo kalena dib u dhaca ka taagan iyo duruufaha ku gadaamani ay yihiin kuwa baday reer huluul inay khariiradda qaranka iska dhex raadiyaan ma ka mid tihiin mise waa ka maqan tihiin huluul dabadeed waa subax murashaxa ummaddu hoggaanka ayuu wafdiga u soo dhiftay tuulo iyo magaalaba xalay lagama seexan bannaanka ayay u tuban yihiin waxay ku baratamayaan isugu awood sheegashada magaalo kastaaba doorka ay ka geysatay isbeddelka bilashadiisii shanta maalmood kaliii ka hadhay xisbiyada baratamaya xilligan keliya ma ay kala tegin waxaa wadani barimin galbeed u muuqda ku kudhigay aqlabiyadda shacabka gacanta halkani waa magaalada kalshiikh kalshiikh dabadeed tani waa kalmac kalmac kadib waa yufle waqtigu waa cidhiidhi hase yeeshee mudanaha isbeddelku raalligelinta shacabka ayuu ku foogan yahay tuulo iyo magaalo midna ma dhaafayo yufle isla gudaheeda intaanu ka soo bixin dhaktar cire iyo wafdigiisu waxaa wafdiga murashaxa daf u soo yidhi boqolaal gaadiidka isbeddel doonku wato ah kuwaasoo sugi karila inta uu ceeri gaabo ka soo gaadhayo maalintan iyo waxa isbeddel doonku samaynayaan maaha waxaynu shaqo ku leenahay waxayna u muuqdaan dabaylo xagga rabaaniga ka socda halkani 7 kilomitir ayay u jirtaa ceeri gaabo dhalle iyo dhallaan ballug ayay ku yimaadeen ma ay daalayaan mana heeti soconayaan balse way guclaynayaan gudoomiyaha iyo saraakiisha garbihiisu si aanay shacabweynaha bannaanka dartood u soo baxay waxba ugu dhaxaynin dusha waxay ka saaran yihiin baabuur dul furan waa u gacan haadinayaan way daba kacayaan baabuurtuna taayirka ayaa loo rogayaa si aanay shacabka dareenka dalka ka curtay dibadda u soo saaray aanay u daalin ceeri gaabo ayaa iridda laga soo galay xaalku waa ceeryoon wadooyinku waa cidhiidhi waana xidhan yihiin magaaladuna cidhif ka cidhif waa isla guuxaysaa sidan ayay ahayd jawiga ceeri gaabo iyo maanta maanta waa dhabti iyo dhaxalgalkii bulshadagaha iyo dhaayaha furo maanta waa dhabti iyo dhaxalgalkii bulshadagaha iyo dhaayaha furo beertii xurriyadda oo hore u ahayd fagaaraha baratanka sidoo kalena ahayd fagaare xisbiyada mid aan shacab hayn ku taag daran mid keli socda iyo ku kaleba fagaare u xilqariya saaka bahwadaagta isbaldaldoonku si ay ugu quuskooyaan kuwa maalmaha dibutirintooda shanta kaliii u hadhay waxay doonyeysteen oo u xidhan istaadiyoomka kubadda cagta ee ceeri gaabo oo ka mida garoommada kubadda lagu ciyaaro ee dalka kuwooda ugu waaweyn murashaxu fagaaraha ayuu soo galay jawiguna wuxuu ahaa
مرشح بلشدو وضطو كهر وحا شعب كفقارها سي كلاهاد لي عبد الرحمن محمد عبد الله يورو القاوة ماها مستناك ماها أفر غرير وكوب يسرن غرير كوب يسرن كي غرير با بقول كي مستناك سنال غرير كوبان وحيد الديار ويهين إيه فوصل كسيان شرع مدحوينا عبد الرحمن محمد عبد الله وعاد توستين إناد تعشين إناد كراميسين إناد ذمانتين غير عرقابة وشكدوبا عاد عودكي ساسيسين عودكي ناسيسين سيدا درتك أنك أوه أنك أوه كديري كامبيكا قولك أنك الأرواب ما شرفتين سيدا ما شرفتين إلا هذي شرفو كاربكي لأطيسة وعلى ودك على بابا وكارك وعلى هاي قدومي يا وحلا سوى سعودة من دورة ما إلا عرقابه أنا إن شاء الله هو كلمة معقولة لكن وحلا مدحوين عبد الرحمن ومدحويني دورشنا وكسوا بحيانا قعدتي إني كجرته انت أسي كذب مرشحة أو شعب كدرتي بعد كأتن يساك أطبنا أطم قنية أيام الدر كاللوغة ياري waxaan ku bedelaynaa anagu jeegaanta midnimo soo midnimada ma taageero soo Soomaaliland midaysan ma taageero soo Soomaaliland jeegaan ahayn ma taageero gobolkani waa gobolka dhul ahaan ugu weyn Soomaaliland gobolkan walaalayaal marka la eego wadanka wuxuu ka yahay 400% وأنا أقول له خيرات فربضاً كو وحولي بدوين أو دير وحولي دك دعانا أو حيسي مير كمديين أو تاريخ دينا كمدا وأنا أقول كو حبان كلو ما يستقى إيين لغا فايدة يستو خيرات كبضة برنامج كحسبني وحا كوچرا إنا ما دك دعانا كالا صون أوليو وي كوچران حيسي مير برنامجي حسبي وها كجرا إلينو كبعنو خيراتك بدا سينو كفايدي سنو وعولي هاي خيرات اينا كفايدي سن او الله بري بدن بيسي اي سوماليا كشغين جري لاحا او بضن يلقى سمية فرنيشركا وحلقى كيري جري قبل كسناك كما اينا فايدي سن سوماليا تدينو نحاي إن شاء الله برنامجي معك كتيرة إن الله عينو كفا إليس أنه ورشد الله عيو ورالة عد عضين استعمال الله لقصم أيو قبل كسنة ما أنت وامالين كالي مدنها إسبدل ككدب وحا مصر حصوفوري صوت الرحمة ويوروبي أستاذ عبد الرحمن أضي إيو بالو هودا أو هالكاسي كقاضي هيسها إسبدل ككل مية لغو عرابين أيو سيدو كالي يغونا وحا فقارها كسوغنا كوحدة وداني بان Manta adabti iya dahal galki Bulshay daga ha iya daya ha furo Bulshay daga ha iya daya ha furo Dolka unkudi anka dasane dinaga la watani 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 fagaarahaasi kadib shacabku mar kale way soo dareereen waxaana xidheen shaaraciyada mudanaha rashadu shacabku dul hoganeeyso dr ciro tan iyo xalay socodka uma uu kala jarin fagaaraha kadib wuxuu toos ugu dhaqaaqay deegaanada bariga sanaag oo cagta soo dhigi doono yub hadaf timo ila iyo baran abdir saaq terra magaalada ciirigaabo